wafdigan maanta magaalada Beledweyne soo gaaray waa hoggaaminayay taliyaha ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya General Abdulba Yusuf Raage waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne shaati ku soo dhibeeyay saraakiil ka tirsan ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta Leedanaad waxaana ugu horeen goobtaasi ku sugnaa soo dhibeynta taliyaha ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta Leedanaad ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaybta Leedanaad General Maxamed Hiro waxaana safaf dheer u galeen soo dhibeynta taliyaha ciidanka ee dalka Soomaaliyeed saraakiisha ciidamada qaybta Leedanaad ee dalka Soomaaliyeed ugu horeen waxa goobta ka hadlay soo dhibeynta taliyaha ciidanka qaybta Leedanaad General Maxamed Hiro waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu markii ugu horeysay uu baydhab soo gaaro taliyaha ciidanka ee dalka Soomaaliya General Maxamed General Abdulba Yusuf Raage waxaana soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo taliyaha hogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa waxaan ku soo dhaweeyney international airport shati gudud baydhab waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyno taliyaha hoggaanka dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa iyagoo u yimid kormeer shaqo qaybta leedahay waxaan aaminsanahay in uu la kulmi doono ciidan diyaarsan tababaran isla markaasna aan rajaynayo inuu dhiirigelin u samayn doono ciidamadaas muddada dheer la soo tababaray oo ay tahay xafladooda berri insha allah waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha hogga dalka Soomaaliyeed dhinaca kale waxaa goobta asna ka hadlay taliyaha ciidanka hogga dalka Soomaaliya General Abdulba Yusuf Raage wuxuuna uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Beedhabo wuxuuna uu sheegay in maalinta bari ah uu ka qayb gali doono utubyo ka tirsan ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed oo dhawaan toobar ugu socday magaalada Beedhabo lana soo xiri doono toobarkoodii aad iyo aad u mahadsan tihiin aad baan idin salaamayaa guud ahaan taliyaha qaybta abanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale safarkeena maanta ma doonayo inaan hadda wax dheer ka dhaho runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaaneynay qaybta Leedanaad oo qaadan doona waqti kooban oo aan ugu talagalnay hadii Ilaahay yiraado iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gabagabadii tababarkooda hadii Ilaahay ogolaado marka guud ahaan safaradeenni aan qaybaha kala duwan ee ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya aan ku tagaynay qayb ka mid ah way marka insha Allah ta'ala wa wixii kale nagadaalan iska socda oo aad iyo aad u mahadsantiin adeer ma ahan gobolka Shabeelaha Hoose kaliya guud ahaan ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya sida la socota gobolada dalka beelaha kala duwan oo howlgalka ka wadiya howlgaladaasuna 190 waxaan dhigi karnaa si guule ayay ku dhamaadeen ama ku socdaanba kuwa ka mid ah waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala howlgaladaas inay sii socdaan waxyaabaha aan rajaynaynaa waa de nimankan umada Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in waxa ay sheegay laga dulqaado umada si qof walba Soomaaliyeed ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato maxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeelaha Hoose kuwa ka socda guud ahaan gobolada howlgalada ka socda maalinta bari ayaa ka qaybgeli doona taliyaha ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya General Abdulba Yusuf Raage iyo taliyaha ciidanka qaybta Leedanaad General Maxamed Hiro iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida madaxda dalka si ay tababar ugu soo xiraan cutubyo ka tirsan ciidamada hoggaanka dalka Soomaaliya dhibaan tababar ugu socday gudaha magaalada Beedhabo Masra Salaam Muhammad Masra Raage Qurbaan Shabeelle Beedhabo